السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن ووناكسن ولا ليال ما أنت سدي عن هرايدين كوبلان قادلي وحان جعلنا هاي إن عن كلن ليالنا وعن ورايسيغن كقادنا قدوميها قدودة قناحسة تدا سوماليات سدا عاد دوودة سعوتان سومالي دا دلكن تركيو مددي طبانكي سندود ودن بسبا حدوين ayay u soo degayeen dalkan arintaas oo keenaysay maadaama dalkii la soo degay in ganacsi badan iyo dhaqdhaqaaq badan ay Soomaalidu ka sameeyaan een horumarka dalka Turkiga oo kamid ah dalalka xadaarada aadka u facaweyn leh Soomaalidu qayb ayay iminka ka qaadanayaan hadaba waxaan jecelahay insha Allah inaan wareysto mudane daahir oo ah gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed iyo in uu inooga waramo su'aasha koobaad hadii aan u galo ee madana gudoomiye ku soo dhow channel-kan Shaakir Tube ahlan wasahlan fiik ahlan wasahlan fiik waan idin kaga mahadcelinay waqtigaan soo booqatay aad baad u mahadsantahay waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo een gudida ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga iyo taariikhdii la aasaasay ama ereygan in ganacsato loo sameeyo gudi xaqiiqo qiim waqti intee leeg buu si jira okay mahadsanid horta waxaan idin kaga mahadcelinaya booqashada nagu soo booqatay xafiiskayga labaad magaalada Ankara mahad gaar baan kaga celinaya iyo fursad aad isiideen oo aan ka wada faa'iideysan doono waxaan leeyahay horta asaasidu waxay ka timid oo gacan weyn ka geystay safaaradda Soomaaliya oo aad ugu dhaqaaqday in ay ummada Soomaaliyeed meel ay ku hoydaan ama ku soo hagtaan inay helaan waxa la hawlay in marka meesha ugu dhow ee wax laga qaban karo inay noqotay rugta ganacsiga in la aasaaso sida bana lagu aasaasay rugta ganacsiga safaaradda gacan weyn ka geysatay mahad Allah ka siiyo waxana la aasaasay rugta ganacsigu sanadkii 2019kii bishii 8aad 28kii bay dhacday doorashadu sidaan ugu soo baxay marka asaasidu waxay ahayd wax loo hanweynaa safaaradda garab ka geysatay adeegyada ugu badan ee rugta ganacsigu ay u qabato ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga maxaa ka mid ah mahadsanid walaal Shaakir horta rugta markii la aasaasay waxa iska jiray waa taqaana markay wax bilow yihiin caqabado badan baa lagala kulmaa oo markay wax soo jireen ahaayeen waa laga yaabaa inuu qofka si fudud uga baxsado laakiin anagu caqabado badan aan la kulanay way jirtay waxyaalaha ugu horreeyay ay markii rugta la aasaasay ay qabatay waxaa ka mid ahaa wax badan ay ka qayb qaadatay sidii fatahaadihii ka dhacay waddankeena oo ay qayb weyn ka qaadatay waxaa ka mid ahaa qarxii 28kii December ee ka dhacay Soomaaliya oo ayadana ay qayb weyn ka qaadatay dadkii qarax lagu keenay waddankan Turkiga oo ay qayb weyn ka qaadatay ayada gurubta ganacsiga iyo safaaradda Soomaaliya iyo ardayda iyo bulshada ku dhaqan Ankara si ay u garab istaageen taas oo ay horboodaysay qayb weyn ka ahayd rugta ganacsiga marka wax qabadkeed inta kuma akeyn laakiin waxa soo dhexgalaya wuxuu ahaa in cudurkan COVID-19 uu yimid xoogaa shaqooyinkan iska hakadeen laakiin wax badan oo ama diiwaangelin hadday noqon lahayd oo ay diiwaangelisay shirkadaha jooga qasatan magaalada Ankara inay diiwaangelisay inay sameysay rugta ganacsigu inay kala hadashay xataa dhanka ganacsatada ama wasaaradda ganacsiga ay kala hadashay in ummada Soomaaliyeed wax looga qabto dhibaatooyinka caqabadaha ka hor imaan kara sidii aan ula xiriirnay waxaana yiraahdeen ballan bay noo qabteen laakiin ballantii waxa baajiyay waxay ahayd cudurka COVID-19 ballantii way noo taagan tahay haddaanu rabnaa inaanu ballanta ka dhameyno oo ah caqabadahana haysta ee Soomaalida haysta inay naga saacidaan wasaaradda ganacsiga ee waddankan Turkiga ma jira wax tirakoob ah oo aad ka haysaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga ganacsiga kule ha horta waxa jirto aniga ka gudoomiye ahaan horta hadii aan saxo gudoomiye ka ahaan magaalada Ankara ayaan gudoomiye ka ahay waxa jiro rugta kale ayadana Istanbul oo ayadana halka laga aasaasay gudoomiye loo magacaabay kulli Istanbul waa magaaladii ganacsiga oo waa wax la wada yaqaano waa inaga tiri badan yihiin laakiin ka Ankara ahaan annaga hadduu waxaanu diiwaangelinay oo maanta xaadirna ah ilaa ay 48 shirkadood oo Soomaali leedahay oo cashuuraha bixiya vergeyada bixiya shaqaysta albaabadoodu ay furan yihiin maasha Allah waa waxaad loogu farxo
waxyaabaha Soomaalidu ay ka ganacsato maxaa ugu badan oo ay hadda Soomaalidu aad uga ganacsataa? Runtii su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Horta anaga hadaanu Soomaali nahay, hal caado aan qabnaa jirto oo ah markaan walaalkay Shaakir markuu halkaa wax ka furo ee aanu aragno inuu walaal Shaakir dhaqdhaqaaqe xoogaa isla jaarkiisa ama dhankiisa kalena isla shaqadii u hayay ayaanu ka furaa. Taa waa dabeecad aanu ka idin lahayn, waa iska caadadeennu. Soomaalidu way jiraan shirkado kala duwan sida Cargo-ga, annagoo hadda ka ganacsi ahaan markaan aniga qaasatan iska sii hadlo, waxaan ka tirsanahay shirkadda Bushra ee furtay hotelka iyo ama guest house-ka iyo baarka weyn ee caanka ka ah Ankara ee la yiraahdo Africa Sofras ayaanu furay. Waa baarkii ugu horreeya aan dhihi karaa ee ugu weynaa, ugu horreeya ma dhihi karaa laakiin ugu weynaa ee maanta Ankara ka aasaasan ay Soomaali leedahay. Way jiraan baarar kale oo ku yaalla oo aada u qurux badan oo dhalinyaro ay samaysay oo aada yacni u shaqeeya, laakiin saaxadda aynu ku fadhinna annaga iyo sida aynu iskugu helay apartment oo chiefkii leh oo cunadii leh oo baarkii leh yacni qadamaadkii oo dhan qofku uu bini'aadamka ka heli karo oo ilaa idimadan laga soo booking gareysto aan waan ku dhaqaaqnay. Waxaa kaloo jira dhalinyaro u go'day Cargo-ga inay sameeyaan, waxaa jira dhalinyaro furay shalay baa ugu dambeysay hadda aan dhihi karaa supermarket aada u qurux badan oo yacni ummadda Soomaaliyeed wax u soo qaban doono in shalay la furay. Furitaankiisa shalay aan ka qayb galay oo ay dhalinyaro iyo haween ay ka qayb qaateen, laakiin markaad aragto aad leedid supermarketkani muxuu yahay turkidi xataa ay aada ugu farxeen. Waxaa jira qayb qaabilsan sharciyada oo dhalinyaro badan oo sharciyada ka shaqeysato, waxaa jiro shirkado ayagana u bahoobay inay caafimaadka dadka ka saacidaan oo caqabado badan ay ka haystay markii hore Soomaaliya markii halka ayaamada ama lagu dhici jiray ama dhibaatooyin ka qabsan jirtay, laakiin hadda dhalinyaro wax baratay oo Soomaali ah inay furteen maktabyada oo ay ka shaqeysanayaan. Waxaa kaloo jirto maktabyo kale waaweyn, shirkado oo ay ka mid yihiin xataa shirkada Hard Group oo kale haddaan soo qaato, ayadana qaas u noqoto inay tikidhada ka shaqeyso oo aada dad badan ay kusoo xiran yihiin iyo dalxiiska. Hadda waxaanu wadnaa arrin ku saabsan dalxiiska oo ay wadaan shirkada Bushra iyo Hard Group oo ku saabsan in ummadda Soomaaliyeed dalxiis qaas ah oo ay Soomaali leedahay in lagu geeyo tourismka magaalooyinka quruxda badan ee taariikhiga ah. Waxaasoo dhan way jira marka shaqooyinka dhalinyarada furteen ama u istaageen qaasatan Ankara, waa shaqooyin muhiim ah Soomaalidana anfacday. Maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan. Dabcan waxaynu ognahay Soomaaliya sistemkii ka jiray iyo dalka sistemka ka jira way kala duwan yihiin. Marka sistem cusub ay Soomaalidu yimaadaan oo doonayaan inay la jaanqaadaan caqabadaha jira, maxaad 1 iyo 2 ka odhan kartaa caqabadaha ugu waaweyn ee ganacsatada qabsata ee magaalada Ankara? Waa su-aal sax ah. In adar waxaa jirto sistemku kala duwan yahay waddankan. Qofka raba inuu ka ganacsado wax badan oo wadamada kale ka jirin oo asiga ka jira baa jira oo aada yacni qofka uu kala kulmi karo caqabad weyn ku noqon karto. 1, caqabadaha ugu horreeya waxay horta waddankan wuxuu ku shaqeeyaa cashuur wax la yiraahdo ama vergey bay dhahaan ayagu, laakiin anaga cashuurta aanu nidhaahdaa. Anagu ka Soomaaliyeen cashuurta waa iska sahlanaa oo waxaad arkaysaa qof baa intuu meel furto cashuurtii aan dabagelaynin ayagana kuma imaanayaan, laakiin wax kugu socda ah markuu birito ama dhoofi raba ama markuu birito intuu wax qabsada raba ayaa wax lagu soo dilacaya lacaga badan oo magaciisii sharcigiisii ku qoran, dhibaato weyn uu kala kulmaa. Marka taas waa caqabad 1 oo qofka inuu markuu ganacsanayo rabo waddanka sistemkiisu 1 waa midda ugu horreysa inuu og yahay waxa lagu leeyahay iyo waxa uu leeyahay. Anaga Soomaali haddaan nahay taa xoogga ma saarno, laakiin waxa xoogga saarnaa sideen baa wax ku furanaa ama sideen ganacsi ku samaynaa. Laakiin daraasada ka horreysa ee ah markaan ganacsi furayo maxaa laygu leeyahay maxaanse leeyahay, arrinka waa inuu qofka aada uga taxadiraa. Waxaa kaloo jira caqabad ah, waddankan wuxuu leeyahay haddaad ajnabi tihid oo aad shirkad weyn furanayso waxaa sharci ah in aad ka shaqaalaysiisid ugu yaraan 5 turki ah. Waa caqabada haysato. Walow mararka qaar kadib iska dhexmaro, laakiin haddana markaad shirkad weyn inaad furto aad rabto, sida hadda anagoo kale markaan furnay shirkadan, qasab waxay nagu noqotay inaan shaqaalaysiino 5 turki ah. Hadda waxay noo shaqeyso 7 turki baa noo shaqeyso oo aan oosa ay tahay weliba ijaarka aad bixinayso. Marka buildingka aan ka hadlay, ijaarka aan bixiyo waxaad dul saaran cashuur. Shaqaalaha ii shaqeynaya lacagta mushaarka aan sii mushaaradiisa cashuur baa saar. Waxaasoo dhan waxay dul fuulayaan qofka milkiilaha ah. Marka qofka inuu ka taxadiro shaqaalihiisa iyo insurancigiisa iyo cashuurta, caqabadaha ugu waaweyn ayaa ka mid tahay ee waddanka lagala kulmo. Waa si wanaagsan. Haddii aad Soomaalida imanaysa ama hunguriga ka hayo inay dalka ganacsiga ka sameeyaan dalka Turkiga,
maxaad is odhan lahayd jaanisyada ugu badan ee weli soomaalidu aanay ku badnayn oo laga ganacsan karo oo ay dadku si fudud u geli karaan? Mahadsanid Shaakir, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Inadar horta mid ayaa jirta inaan ogaano, haddaan soomaali nahay, waddanka kani sharaf baanu ku leenahay, waan isu dhownahay. Waddanka Turkida aad buu inoo soo dhoweeyey, walow soo dhoweyntiisa ay dani ku hoos jirto, laakiin haddana way noo dhaamaa waddamada qaarkood. Marka aanu tilmaamayno magacyo qaadaynin, marka waddankan fursad weyna baa jirto. Waa waddan shaqo, waa waddan hiigsanayo inuu wax badan qabsado. Waa waddan hiigsanayo, waddan hadda waxaan maqlayay in ay u tartamay ama ay rabaan inay ka mid noqdaan G10, hadda G20 ay ku jiraan, laakiin G10 inay ka mid noqdaan ay u tartamayaan, oo ay China iyo Mareykanka ay la tartamayaan. Waana wax la taaban karo, maaha wax la sheegay, waa wax la taaban karo. Waddanka qofka yimaada waxaa u furan fursado badan oo ay ka mid yihiin. Maanta qofka Soomaaliga ee hantida leh markuu yimaado halka, horta waxa ugu horreysa inuu fikir la yimaada. Cilada jirta hadda waxa ugu horreysa oo hadda maanta aan maqlayay oo dhalinyaro rabaan inay arrinkaa ka howlgalaan, dhanka iskuullada fursad weyn baa ka taagan oo Soomaali badan baa waddanka timid, haddana ku soo socoto. Luqadda halka looga hadlo aad bay u dhib badan tahay, waa luqadoodii oo keliya wax lagu barto. Marka in la helaa iskuullo waaweyn, walow ay jiraan hadda qaar yar, laakiin iskuullo u qaas ah Soomaalidu fursad weyn, moolal u qaas ah in la helaa fursad weyn, hiddaheena iyo dhaqankeena wax ka tarjumaya in la helaa waa fursad kale. Marka fursadda aad bay u badan tahay, laakiin waxaa ka horreeya in uu qofka daraasad ka sameeyo ama la xiriiro qofka khibradda u leh si uusan ugu dhicin hog ama dhibaatooyinka annaga aan soo marnay uusan u marin asna. Gabagabadii, Gudoomiye Daahir, maxaad kula talin lahayd ama wax fariin aad u diri lahayd ganacsatada haatan ka shaqeysa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, iyo dadka damucu kaga jiro inay halkan ganacsi ka sameeyaan? Dardaarku muxuu yahay? Mahadsanid walaal Shaakir, waxaan kula dardaarmayaa ama wacyigelin iga ah ganacsatada ka shaqeysata halkan eed joogta waddanka joogta hadda ka shaqeysata, waxaan ku waanin lahaa inay ilaaliyaan kow sharafta Soomaaliya. Waa midda ugu horreysa, waayo markaan leeyahay sharafta Soomaaliya, adi markaad ganacsanaysa meel kasta ka imow, ninka Turkiga wuxuu ku yaqaanaa Soomaali, meeshaa Soomaali baa furatay. Marka kow, in horta ugu horreyn nadaafad aad ku adkaato waa kow, in aad ku adkaato sharciyada waddanka lagaga dhaqmo in aad tixgeliso oo aadan sidaa doonto u shaqeysan. Saddex, in aad cashuuraha bixiso oo aad aysan kugu aruurin oo aadan beri dhibaato kale kulmin. Taa horta waxaan ku waaninayaa dhalinyarada halkaa joogta iyo dadka ganacsada halkaa ka furtay. Waxaa kaloo ku waaninayaa inuusan fiirinin walaalkii oo wax u kala socdeen, inuusan fiirinin ay la yimaadeen ganacsiyo cusub oo ay ku tartamaan ganacsida si loo ogaado waan ballaarin karnaa ganacsi inaanu ballaarino. Taa waa dhalinyarada halkaa joogta aan kula talinayaa. Kuwa soo socda ee danaynaya Turkigana waxaan leeyahay welcome. Turkiya aad baad fursad uga jirta ama aad bay idin anfici kartaa, laakiin waa in aad tihid qof aanan degdegin markuu yimaado, barta sharciyada Turkigu sida wax loo qabsado. Laakiin waxaan hayaa ama weli waxaan dhihi lahaa oo aan dowladda Soomaaliyana ka codsanayaa in uu ganacsigeena noqdo mid isdhaafsi ah. Ilaa hadda waxaan arkaynaa 90% ilaa 90% iyo wax la jiro, waxaan arkaynaa ganacsigeenu waa mid annaga gudaha ah aan ka shaqeyno ama inaan ayaga wax ka qaadno dhoofino. Laakiin waxaan naga maqan oo ah oo aan rabnaa inaan xoogga saarno wixii inaan soo dhoofino, oon xoolayni halkaa keenno, alaabteni halkaa keenno, wax badan baan isdhaafsan karnaa waddanka, waana ka faa'iidaysan karnaa. Marka ganacsada inay dhanka xoogga saaraan, taaba iga wacyigelinaa. Waxaa kaloo aan kaga faa'iidaysanaya adoo raalliga ah fursad ah in aan ummadda Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan aanu iswacyigelinno. Wacyigelinteeda kooban waxaan leeyahay wax badan oo aan naga khaldan baa jiro oo aynaan saxna u baahan waddankani markaan joogno. Xor baan ku ahayn, laakiin waddanka kani markaad joogtid waxaad ku joogaysaa dareen. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed halkaa ku nool inay ilaaliyaan nadaafadda iyo marka leeyahay nadaafaddu ma aha lebiska, ma aha waxaan leeyahay nadaafadda qofku, hadalkiisu, dhaqdhaqaaqiisu, baska markuu raacayo, markuu meelaha tago, hadallada qaylada badan, in koob intuu wax ka cabo uu dariishad ka tuuro, in habeenkii saharku uu nagu badan yahay, iska soo jeedna aan telefoon ku hadlo. Dadkan dabeecada ay leeyihin waxa weeye 10 habeennimo qofka ugu weyn wuu jiifaa ama kan ugu yar way jiifaan, subaxdii biciyo kacaan, annagana 10 habeennimo aanu soo kacnaa oo aanu telefoonna qaadanaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa inay ummadda Soomaaliyeed ay iska wacyigeliyaan, caruurta lala hadlo, aysan dadka ku buuqin si magacayna kor u ahaado. Walow hadda magacayna kor ka yahay halka, laakiin aanu ku sii darno sharafta Soomaaliya aanu ilaalino. Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha ganacsatada rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, Mudane Daahir,
oo wareysigan iyo warbixintan kooban inagu siinayay xafiiskiisa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan oo aad u baahnaydeen ama su-aalo badan oo aad isweydiinayseen uu guddoomiyuhu inooga jawaabay. Inta aynu kulanka dambe insha allahu ku kulmi doono, waxaan idin kaga tegaynaa. Asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Adaam adan.